waxa farxad ii ah inaan igu soo dhaweeyo habeenka dhaqanka Soomaalida ee Kuala Lumpur. Waa madal u furan cid kasta oo ku abtirsata dhaqanka Soomaaliga, isla markaana ku nool waddanka Malaysia. Jiritaanka ummadeed waxa aasaas u ah ku faanida, hirgelinta iyo kor u qaadida dhaqankooda. Haddaba bulshooy, dhaqankiina ugu hiilsan xamoogan hana ka maqnaan habeenka dhaqanka Soomaaliyeed ee Kuala Lumpur. Waxa lagu soo bandhigi doonaa labiska iyo dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Rag iyo dumar ha noqdaan kuwii dhexe iyo labiska casriga dhalinyarada maanta. Ka rago haddana saar cuntadii hidaheena soo jireenka iyo agabka weelkeena hornalaale. Waxaan meesha ka maqneen ayaa dhaqameedkii Soomaalida iyo dhaantadii diiga kicin jirtay ii licigii nafta sahayda uu ahaa kaalay oo ku naso ha noqon daawada oo keliya balse kaalay oo tijaabi hibadaada. Hasii aad tahay qof aaminsan inuu leeyahay hibo taasi oo aad nala wadaagi karto dhankastaba ahaatee nala soo xiriir. Haddaba waxaynu sugnaa waa ka soo qaybgalkiina ballanteennu waa habeenka dhaqanka Soomaalida ee Kuala Lumpur. Hana moogaan adreskuna waa ka shaashada ku qoran.